ورحمة الله وبركاته سودو هذا لما أنا خيارتي أنا كحول إن شاء الله صومالي نتوي كلاس روم إيه وحن كوجو تشيني كورس نيجو هذا أنا لايسين بايثون ويرو وح أنا لايسين ما ينام بلاون أو وحن ربعين أنا صو في هالنو كورين كسودو صدو مركو حرديني يا إما كا أما بس سنين صاروا وح أي باك جرون كا نقضي أما عف ما ذا مو حدون هالنقضي إن هذه مكا وش اللي هو يقان البرنامج كنا تكسر تيجود كسر فاهم مسيب مركا تشابتر كيش هنا بين كوجو تشيني بايثون كورين كسرتي waxaan ka soo waranay 5.1 oo variableskiya 5.2 oo data tvskiya 5.3 oo commentskiya 5.4 oo list constantskiya maanta waxaan qaadan doonaa 5.5 oo loo yaqaan loop wax loo yaqaan ayaynu baran doonaa marka loopinka si aanu sheegna qaybin fiidiyowga waxa noqon doona dhewan oo ka sabtiga fiidiyowga soo socdaana practicalkii buu inoo noqon doona marka aan imano 5 hadii 10 ka waray jira wax su'aalad qabti shala wadiidin doonta 5.4 ka ayaynu iman doonaa ma yuun ka waan sharaxnay 5.5 kay nokal oo ah looping okay hadu loopino maxaad looping ee tan aan gaari waxaad ka soo qaaday su'aal baan ku diinaya ka waram hadii aan rabo saaxiib inaan magac loo yaqaano xafsa oo kaliya inaan 7 jeer soo daabaco taa hal magac oo aan haysto ayaa waxaan rabaa inaan soo daabaco 7 jeer maxay maskaxdaad ku oran lahayd inaan xafsa mar aan ilaado name 1 waan xafsa save kareeyo adana name 2 ilaado adana xafsa save kareeyo adana name 3 ilaado adana xafsa save kareeyo adana name 4 ilaado adana xafsa save kareeyo adana name 5 ilaado xafsa save kareeyo dadna print mid aan ilaado name 1 isoo daabo xafsa la isoo daabo adana print name 2 isoo daabo adana xafsa la isoo daabo adana print 3 isoo daabo xafsa la isoo daabo adana print name 4 isoo daabo adana xafsa la isoo daabo adana print name 5 isoo daabo xafsa la isoo daabo waxaas qona hada hal magac ayaad aragtaa in 10 la iniga qaatay hadaba taasi looga baxsado oo wixii soo noqonaya ee loo xaliyo ayaa waxa inoo maansa fikrada loo yaqaan looping marka looping wuxuu naga saamaxayaa in wax 10 la iniga qaadan laha in aynu 1 minute ku qabano inaan soo daabicitaankeeda oo tusaale kale imi ka ka dheer kisi mooyaane ee halkan yaraan beddel horta sendi isku fan ee marka looping la joogin waxa dhifti nagu qabaya name 1 dhahno dabina xafsa save kara then name 2 xafsa name 3 حفصة نيم 4 حفصة نيم 5 حفصة صاد قرأت معها لكن لوبين كيف حين نوران دورا ونفرسه وفرسه لوبين كيف حين نوران دورا ما كان لوبين كيف هذه سنو لوبين كيف كلام هاي واش شيء صان قن قن يا ينو سامحية إن أنت دوني سوء علينو إنه جو هل مر فاريب الكوش منا تصارا كره ما قاعد يدان أنت عشان تشير عن سميسي لين هل فاريب الله يقانا نيم بان سميسنا وحين نكون ريدن دورا وحين لسوء علينو magac xafsa la soo celin isma magac loo yaqaan xafsiin u diibena waa leenka ugu horeeya leenka labaad waxaan adeegsan wax loo yaqaan for loop marka loopinka wax yaalay ino sameeyay way farbadeen waxaan noo jira wax loo yaqaan for loop while loop do while loop inaga maadaama IT inaga IT badan uma si baahni inagu noocaan ka isticmaalno kaliya waa for loop marka for loop inaga adeegsanaa ay waxaan rabnaa inaan magac soo celin shan jeer marka waxaan dhaanay for yaani waa keyword kelmad keyword waxaan noo soo celisaa underscore underscore waxa aanu noo sheegayaa intaan ku xadidi doono soo celceli in range intaan ku xadidi imisa jeer baa magac xafsa loo yaqaan la rabeen la soo celiyo shan jeer deetina marka inta qonaan leen print waxa noo soo daawada wixii faariibka loo yaqaan name ku jira waa xafsa yaani marka waxaan dhidoonay magacaaga xafsaha halka 10 leen ku qori lahay in hal mar inta faariibka ku shibatid shan jeer lagu soo daawado ka waran hadaan rabo kun jeer in la soo daawado magac halka shan tuman kun ka dhigay hadaan rabo ka waran million jeer ween million halka soo million ku qorayaan halka shan taym ku qoran ay man million ku qoraya 60 halkan ka sameeysin la kun variable iyo kun code value oo la yaab loo qof kuma il baxayn ayaa waxa sameeysanaya hal mar oo faar wixii la soo celinayo variable ku soo shubanayo deetina for in range ma kan ilaado halkaas labada qos lixdan ku sheegay inta number of inta jeer aan rabin la soo celiyo deetina waxaan leen print wax isoo daawada wixii la soo celin lahay oo variable ka name igu jira marka looping wax kala kuma saabixay way use waxa loo yeesaa for iterating of a sequence wax taxana oo rabtiina soo celcelisid baa loo adeegsaa waxa la soo celinaya magac buu noqon karaa string list buu noqon karaa ee wuxuu noqon karaa integer buu noqon karaa float buu noqon karaa boolean buu noqon karaa shanti nooc ee data tiban ka soo waranay nooc doon noqon karaa laakiin gudu salaahan oo kala magac aan oo kale marka waxaan rajaynaya looping kale la fahmo loopingu waa isa conceptigiisa wax kala ma hayo shay soo celcelinay ila hal mar aynu variable ku shubno deetna soo celcelino video soo saar inshaallah tan ku qaadan doona 5.2 5.5 oo ah looping practical ku dhayto waxaan ku kartay doona salaanta assalaamu alaykum wa rahmatullah.